kooxda kubadda cagta ee ku dheesha magaca warbaahinta SBC ayaa waxay guulo ka gaareen kulankii ugu horeeyay ee horyaalka heerka koowaad ee magaalada Garoowe. Warbixintaas waxay noo soo diray wariyahayaga Faarax Maxamed Khaliif. iyadoo uu garoonka Mirawaale uu ka socdo horyaalka kooxaha heerka koowaad ee magaalada Garoowe ayna ku loolamayaan ilaa iyo 9 naadi ayaa maalinnimadii shalay waxa wada ciyaaray kooxda AJJ Motors iyo waliba kooxda SBC. kulankan oo ka duwanaa kulamadii hore ayaa labada kooxoodba waxay soo bandhigeen ciyaar wanaag. waxaa qaybtii hore lagu kala nastay natiijo barbara ah oo eber iyo eber ah, dib ayaa la isugu soo noqday iyadoo ay ciyaartu ka dhiman tahay. ku dhawaad 5 daqiiqo ayaa kooxda ku ciyaareysay SBC ay la timaaday gool, waxaana u saxiixay ciyaaryahanka lambarka 6 u qabay kooxdaasi oo lagu magacaabo Cumar Maxamed Cabduqaadir. ciyaartii labada kooxood u dhaxeysay ayaa ku soo gabagabowday natiijo hal iyo eber ah ay guusha ku raacday kooxda ku ciyaareysay magaca SBC. haddaba waa kuwan macalinkii iyo ciyaaryahanadii kooxda SBC oo ka waramaya dareenkooda. aad iyo aad baan waxaan ugu faraxsanahay garabta guusha aan gaarnay, runtii guushaas waxa mid aan u qalanay taatikadii iyo fursadihii aan ciyaartu soo siinay oo runtii aad u muujiyeen. way ku mahadsan yihiin dadaalka ay geliyeen, wax ka muuqatay dadaal aad u badan, aad iyo aad bayna ugu mahadsan yihiin. runtii kooxdii naga soo horjeeday oo saaxiibadeen ahayn waxaan ugu mahadcelinayaa ciyaarta ay soo bandhigeen. waana u hambalyeynayaa, maysan guuldaraysan, beri ayay guulaysanayaan. waxaan leeyahay saaxiibayaal, ciyaartuba soo bandhigteen, anagu walaalihii baa nahay, 3 dhibcood baa ina ka qaadan, laakiin markasta garabkiina ayaa nahay. waxaan idiin rajaynayaa inaad ciyaarada dambe ay soo saxdaan oo aad dib isu soo hagaajisaan. waad Ciise Cabdullaahi Salaad, kabtanka kooxda SBC. runtii aad iyo aad iyo aad baan u mahadsanahay, u faraxsannahay maanta maadaama aan guulaysanay ciyaartii ugu horreysay aan ciyaarnay. waxaan ciyaartay dhiggeenna AJJ, runtii aad baan uga guulaysanay. 3 dhibcood baan helnay, runtii 3 dhibcood moral ayay noo samaysay. aad iyo aad baan waxa weeye taas uga mahadnaqaynaa Allah subxaanahu wa tacaala. kadibna waxa weeye waxaan uga mahadnaqaynaa tiimka oo isku duuban SBC. aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa SBC. magacay waa Cumar Maxamed Macalin Cabdulqaadir Cumar Geyse Were GR, anoo ah SBC weerarkeeda. waxaan aad ugu faraxsanahay maadaama maanta aan ciyaar dhalnay, aan AJJ Motors aan u dhacnay, maadaama aad baan ugu faraxsanahay anigana ahaa ninkii guusha u soo hayay oo gooshii xilligii waqti dhamaadkii u dhaliyaan ahay. aad baan ugu faraxsanahay guul SBC. marxiim, magacaygu waa Cabdisaaq Ismaaciil Aryo. waxaan ku faraxsanahay badista aan gaarnay, guusha aan gaarnay. runtii waxay nala ciyaareen kubad qiimo leh oo aad u fiican. waxaan leeyahay kooxdeeda hambalyo. Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemeni, warbaahinta SBC, Garoowe.